wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helaya khilaaf xooggan iyo dagaal culus oo ka dhex qarxay mustafa cagjar iyo raisal wasaarha itoobiya e abiy axmed ah madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida mustafa cagjar oo diiday qorshihii duulaane abiy axmed ee soomaaliya khilaafka xooggan iyo dagaalka cusub ee cagjar iyo abiy axmed oo bannaanka yimid ah abiy axmed oo waday qorshe xooggan oo soomaalida la isugu jibinayo iyo hoggaamiyaal qowmiyaddiisa oromada oo abaabul xooggan waday oo laga diiday abi oo weji-gabax kala kulmay qorshihii cii dagaal iyo cagjar oo tallaabo culus qaaday cagjar oo diiday wadda lamid a madaxweynehii isaga ka horreeyey ee cabdi ilay xogihii ugu dambeeyey khilaafka xooggan iyo dagaalkan ka dhex qarxay abiy axmed iyo mustafa cagjar ah qorshaha dagaal ee abiy axmed waday oo fashiilmay ayaan kula wadaagi doonaa daawade intaana gudo gelin faafaahinta qodobada si fadla muuqaalka lagtaba unaa sii sheer garee saaxibadada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada ugu soo biir daawada hadaytaa markii kuugu horeysay aada soo booqatay jenalka si aad war wiliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda xoga xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa qilaaf xooggan iyo dagaal culus oo ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa cagjar iyo raiisul wasaaraha itoobiya abiy axmed kaasi oo ku salaysan tallaabooyinka loo wajahayo qoosho dagaale oo abiy axmed waday kaasi oo gebiyahaanba xilligan ay si weyn isugu khilaafeena madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida mustafa cagjar oo gebiyahaanba diiday qorshaha dagaal ee aabiy axmed qorsheynayay tan iyo wixii ka dambeeyey markii aabiy axmed oo ciidamadii ugu badnaa iyo diyaaradaha dagaal ee maamulkiisa u soo raray dhanka iyo magaalada guday waxaa soo baxayay tallaabooyin dagaal uu si gaara u qaadayey iyada oo qowmiyadihii ugu badnaa e itoobiya gebi ahaanba ay diidan yihiin qorshaha dagaal ra-isal wasaaraa itoobiya biy axmed ayaa qorsheynayey tallaabo lagu sheegay soomaalida iyaga ayaa is yaqaanay hala isku jibiyo isagoo mustafa cagdir duldhigay amare uu ku doonayey in markaasi uu fuliyo in soomaalidii ugu badnaa ee dowla deegaanka markaasi la abaabulo oo kacdoon dagaal markaasi ay barbar istaagaan ah ciidamada maamulka abihi axmeda ee ku soo daabulay halkaasii iyagoo qeyb ka noqonaya qorshaha duulaand mustafa cagjar ayaa gebi ahaanba diiday qorshahaasi isagoo sheegay in dadku ay wadayihiin soomaali dagaalna uusan ka dhexayn dagaalkana uu ka dhaxeeyay labada dowladood ee etoobiya iyo soomaaliya ciidamada etoobiya ay leedahay haddii ay la dagaalayaanna dagaalka uu sidaasi noqdo abihi axmed ayaa qorsheenayey in dagaalka uu bedelo markaasi qowmiyado si gaar ah in soomaalida uu isugu jibiyo isagoo si gaara u doonayay in dagaalkan ay wadagalaan qowmiyada soomaalida ee dhegtay etoobiya iyo qowmiyadiisa oromada uu u arko in dagaalka ay xilligan xoogooda ciidamada itoobiya ku garabsiin karaana si soomaaliya uu ula dagaalo qorshahan dagaal ayaa gebiyahaanba fashiilmay madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida mustafa cagdar ayaa diiday qorshaha dagaal iyo duulaanka abiy axmed ee soomaaliya markii hore raisul wasaaraha itoobiya abiy axmed soo gaaray halkaasi ayaa dhanka iyo hogaamiyaha dowla deegaanka soomaalida ee mustafa cagjar ku qanciyey in dagaal uu masar la gelayo godayna ay u noqon doonta difaaca uu ka difaacayo etoobiya sida xoogaha lagu helayo balse raisal wasaarha itoobiya abiy axmed ayaa halkaasi ka bilaabay qorsho dagaal uu doonayey in soomaalida iyada la isku jebiyo oo a dowladda soomaalida iyo sidoo kale dowlad deegaanka waxaana xilligan saraakiishii ugu sarreeyey ee oromada ay bilaabeen abaabulle xoogan iyo qorsho ay doonayeena in dowla deegaanka soomaalida ay ka bilaabaanah abaabule iyo kacdoon ay ku sheegeena inay la dagaalayaan masar iyo soomaaliya uo wada socdo balse madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida itoobiya cagdar ayaa qorshahaasi diiday isagoo kulan la qaatay saraakiil sarsare oo ka, sa ka, sar dey dey ka, xuban, ka mida dowla deegaanka sidoo kalena gibiyahaanba diiday kana hor istaagay qorshahaasi khilaafkan xooggan iyo tallaabooyinka dagaal ayaa si gaara bannaanka u yimid ah kadib markii madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida uu si gaara xilligan u qaatay tallaabooyin adag isagoo aaminsan in qowmiyadihii kale ee dowladda itoobiya ay gebiahaanba diideen in si gaar ay u barbar istaagaanna dagaalka uu qorsheynayo iyo duulaanka abiy axmed si gaara qowmiyadda tigreega ayaa horay u diiday qorshahan dagaal iyadoo sidoo kale qowmiyadda amxaarada ee dagaal adag kula jirto ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed iyadoo jabhadda faan ay ku sii xoogeysanayso gudaha magaalooyinkii ugu badnaa ee itoobiya iyaga oo kaabiga ku haya magaalada adis ababa sidoo kale abiy axmed ayaa markan aaminsan tallaabooyinka dagaal in si gaara ugu adeegsado qowmiyadaha kalaa soomaalida iyo sidoo kale oromada si soomaaliya ay markaasi ula dagaalaan abiy axmed oo qorshahan muddo ka shaqaynayey ayaa kala kulmay weji-gabax xooggan iyo mustafa cagjar oo gebi ahaanba diiday qorshahan dagaal ee uu ka shaqaynayey abiy axmed ayaa aaminsan in ciidamada itoobiya ee uu keenay dhanka iyo saldhigga magaalada goday iyo ciidamada kala duwan ee etoobiya ee uu diyaariyey in awood ahaan haddii dagaalku e e da u dheeraado aysan u babacdhigi karin soomaalidana ay taqaano dagaalka loo yaqaano jabhadaha kaasi oo ciidamada etoobiya looga adkaan karo abiy axmed ayaa aaminsan ciidamadii ugu awoodda badnaa ee itoobiya ee mar galay gudaha soomaaliya oo ay hogaaminayeen saraakiishai ugu sareeyay ee tigreeg a in gebi ahaanba qaarkood lagu laayey sidoo kale kubanaan ciidamadii etoobiya lagu dilay halkaasi sidoo kale abiy axmed ayaana aaminsanaa in si weyn dagaalkan qeyb uga noqdaan markaasi dadka soomaalida abiy axmed ayaana aaminsanaa in qowmiyada soomaalida ee sida weyn u degta dowlad degaanka soomaalida la abaabulo sidoo kalena kacdoon dagaal ay ka da e barbar dagaalamaana dhanka iyo qowmiyadaha dhanka iyo ciidamada itoobiya oo halkaasi ku diyaarinayo madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida mustafa cagjar ayaa si gaara u sheegay in tallaabadaasi ay abi axmed isaga halis ku noqon doonto sidoo kalena gebi ahaanba dadka dawla deegaanka soomaalida ay iyaga ku jeesan doonaan ciidamada itoobiya halkaasina uu kala kulmi doono dhibaato iyo cawaaqib dagaal haddii uu isku dayo marnabana uusan qeyb ka noqon karin markaasi abaabulka iyo hubeynta shacabka sida gaarka halkaasi tallaabada inqilaafka ah ayaa banaanka timid iyadoo ra-iisal wasare itoobiya abiy axmed uu qorsheynayey in xilligan uu qaaday tallaabooyinkan madaxweynea dowla deegaanka soomaalida itoobiya oo diiday qorshahan ayaa si gaar u sheegay inuu uhogaamsamayo tallaabooyinay qeybka ahayd soo dhoweynta hogaanka ugu sarreeya ee ciidamada itoobiya iyo in markaasi ay soo dhoweeyeen magaalada gudayna ay e saldhigtaan balse marnaba aysan e iyagu e qeyb markaasi e ka noqon karin qorshaha bii axmed iyo tallaabooyinka uu doonayo in e soomaalida keliya lagu dagaalgeliyo ama la isku jibiya dadka soomaaliyeed isagoo so sheegay dadku waa soomaali qowmiyadna waa soomaali ee ma jirto qowmiyaddhan in e markaasi loo qorsheeyay duulaan ay ku qaado dad markaasi ku ab isir iyo af ah oo markaasi ay, -bar ay, ay mar ka barbar dagaalamaan ciidamada itoobiyaanka ah ee uu qorsheynayo abiy axmed in markaasi ay gudaha u golaan deegaano ka mid a soomaaliya xoogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya inqilaabka xooganee dagaal ee abiy axmed iyo mustafa cagjar oo cirka isku shareeray isaga oo markaasi kulamo kala duwan la qaatay saraakiil ka mid a dowla deegaanka iyo dhaqanka beelaha kala duwan ee dega dhanka iyo dowla deegaanka soomaalida etoobiya isagoo ka e dalbanaya inaysan ku hunguobin qorshaha ay wadaan abiy axmed oo gebiy ahaanba wejigabax horay ugula kulmay qowmiyadaha kala duwan ee itoobiya sida tigreega iyo sidoo kale qowmiyadda amxaarada oo ka mid ah qowmiyadaha xagga dagaalka ugu dheereeya sida soomaalidaoo kale ayaa gebi ahaanba diiday abiy axmed ayaa si gaara u doonayey in qowmiyadaha soomaalida iyo oromada uu markaasi u adeegsado dagaalkan oo markaasi si gaara isaga uga soo jeeda qowmiyadda oromada saraakiil sarsare iyo hogaamiyaal ka mid a oromada ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey soo gaaray dhanka iyo dawla deegaanka soomaalida itoobiya iyagoo oo markaasi ka shaqeynaya qorshaha uu doonaya abi axmed gebiyahaanba waxaa fashilmay tallaabooyinkii uu doonayay abi axmed iyadaoo khilaafkan xoogan ee udhexeeya mustafa cagdar iyo abi axmed uo bannaanka yimid sidoo kalena xilligan gebiyahaanba uu qilaafkooda cirkays ku sii shareyrayo xoogaha qaar ayaa tilmaamaya in tallaabooyinka sidoo kale ay dhiirigeliyena dib-u soolaba kacalaynta jabhadda oloneef oo xilligan bilowday abaabuladii ugu xoogganaa iyo tallaabooyin kala duwan oo ay kaga hortagayso saraakiisha aabiy axmed u u adeegsanayo abaabulada ay qorsheynayso iyo sidoo kale in debka mar kale ay doonayso in ay geliyaan qoymiyadda soomaalida ee dawla deegaanka si mar kale dowladda soomaaliya oo markaasi isaga dhigo difaac adag ama ay e uga barbar dagaalamaan markaasi ciidamada e itoobiyaanka ah ee uu xilligan mar kale abaabulayo ra-iisul wasaara itoobiya abiy axmed oo xilligan ciidamadii e ugu badnaa markaasi geeyey mid ka mid a saldhigyada halkaasi gaar ahaan markaasi saldhigga goday oo sidoo kale ay joogaan diyaaradaha dagaalkaah ee dwlada itoobia madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida mustafa cagjar ayaa gebiyahaanba diiday waddo uu horey u qaaday madaxweynehii isaga ka horreeyey ee cabdi iley oo uu sheegay in markaasi si weyn uga shaqeeyey talaskii itoobiya isagoo ugu dambeyn markaasi xabsiga loo dhigay tallaabooyin iyo amaradii horay uu ugu fuliyey talaskii itoobiya isagoo diiday in uu qaado tallaabo la mid ah u abaabulo qowmiyadda soomaaliyeed si markaasi dembiyad dagaal loogu geysto ama dhibaatooyin kala duwan ay uga soo gaaraan dagaalka uu doonaya abiy axmed in laisku jebiyo soomaalida isagoo uu arka lafageel iyaga ayaa la isku jebiyaa